boqor cismaan oo maxamuud buur madow ayaa digniin kama dambaysa u diray beelaha dhulbahante isagoo oo sheegay samirkii iyo intii la daawan lahaa daandaansigooda inay haatan soo dhammaatay haddaba maxay tahay siraha uu sheegay ee lagaga guulaysan karo cadowga somalilan boqor cismaan oo maxamuud buur madow oo beelaha subeera walay maanta casumaad u sameeyeen ayaa waxa uu sheegay sababtii uu somalilan uga maqnaa iyo waxa uu haatan u siday ee la yimi beeshiisa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay boqorku inay yeelanayso shir ay kaga arrinsanayso cidda ay codkeeda siinayso 2024 warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobada uu boqorku ka hadlay isim dhaqan oo in badan dalkiisa dibadda kaga maqnaa ayaa soo dhoweyn diiran kala kulmay maalintii shalay ahayd magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan oo aan loo kala harin mucaarad iyo muxaafid boqor cismaan oo maxamuud buur madow ayaan hadlin maalintii shalay hase yeeshee maanta ayuu jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayo waayaha somalilan ku gadaaman cadowgeeda iyo sida ay kaga gacan sarreyn karto siyaasadda sida looga guulaysan karo iyo sida ay u midoobi karaan shacab mucaaradka iyo muxaafidka oo ku heddamayay soo dhoweyntiisa ayaa boqorku uu sheegay inuu dhexdhexaad ka yahay siyaasadooda beeshiisana uu la go'aanayo aragti yahay deegaankiisuna uu dhowaan yeelan doono kulan ay kaga arrinsanayaan siyaasadda somalilan iyo cidda ay iyagu codkooda siinayaan 2024 yaa jaangoynaya siyaasadda beesha habar jeclo waxaan kaga hadli doonaa warbixino kale hase yeeshee boqor cismaan oo maxamuud buur madow ayaa waxa uu kusii socday khudbaddiisa waxaana uu sheegay inuu somalilan uga maqnaa xeerka baarlamaanka ay baaskareeyeen kaasi oo ahaa cid kasta oo aaminta calanka soomaaliya amase muqdisho siyaasaddeeda ku dhex milanta in ilaa iyo cafis madaxweyne ay kusoo gasho waddanka aanay iman karin boqor cismaan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu somalilan haatan u yimi in la midayo cadowgeedana ay meel uga soo wada jeesato oo ka gacan sarreyso sirtaasina ay ku jirto in la midoobo madax dhaqameedka siyaasiyiinta iyo dadka shacabka oo meel looga soo wada jeesto somalilan calankeedu sarreeyo boqorka ayaa sheegay beelaha mucaaradka iyo muxaafidka ku kala abtirsada cod bay kala doonayaan inay si walaalnimo ah oo qabow isku weydiistaan oo hadalka dhiifta iyo dhiilada leh ee ku dheehan siyaasadda somalilan laga dhex saaro boqor cismaan oo ka hadlayay duulaamada somalilan ku socda ayaa sheegay in saddexda gobol ee bariga iska xiga ay yihiin haatan keebla yurub somalilanna ay u wada yaaliin ee aanay ahayn wax u khaas ah dadka deggan ee halkaasi haatan ku sugan beelaha dhulbahante ee duulaanka ku ah gobollada tan ayuu fariin gaara u diray isagoo oo sheegay intii daandaansigooda iyo dalbalaarsiga ay ku jiraan la daawan lahaa inay soo dhammaatay oo haatan ay tahay dadka reer somalilan ee haatan isku aragtida ahi inay u midoobeen iyagoo meel uga soo wada jeedana gacanta la saaro oo magaalada ay la wareegeenna dib loogala wareego tanina waxay dhacaysaa haddii ay daandaansiga iyo dalbalaarsiga deyn waayaan isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu intaasi ku daray kala tafaraaruqa iyo midnimo la'aanta somalilan inay tahay guusha cadowgu uu ka faa'iidaysanayo taasina aanay haatan u wanaagsanayn madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintu inay dadka ku kala qaybiyaan hadallo dhiifle oo aan dhinacna wax ka tarayn aragtida shacabkana kala fogeynaya beesha subeera wal oo qada sharaf ku soo dhoweysay boqorka ayaa waxa uu sheegay beelaha garxejisna maalinta biriya inuu u casuman yahay iyadoo uu sheegay inuu kala hadli doono wixii daldaloolaah ee uu ku arko talooyinna siin doono madax dhaqameedkooda boqorka ayaa ujeedka uu somalilan u yimi marka laysku soo ururiyo uu foolka ku hayaa sidii loo midoobi lahaa sidoo kalena cadowga duulaanka kuwa ah suhdimaha somalilan looga gacan sarreyn lahaa shacabkuna ay gacmaha isku qabsan lahaayeen.